habeen wanaagsanta odayaal kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin: iyadoo uu taagan yahay khilaafka heshiiskii dekedda berbera, ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu maanta u amabaxay Imaaraadka Carabta, baarlamaanka Soomaalilandna waxa ay taageereen heshiiskii DP World. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Waxaa xilka looga qaaday Twitterka. Donald Trump ayaa shaqadii ka eryay xogeyihiisi arrimaha dibadda Rex Tillerson, waxa uu ku bedelay agaasimaha CIA-da Mike Pompeo. Waxaanu la kulmi doonaa gabadh socdaal iyo dadaalba ku jirta. Gabadhan yari waxay gees martay dhaqankii si ay u saacido qoyskeeda. Kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu shalay sharci darro ku sheegay heshiiskii saddex geesoodka ee u dhexeeyey shirkadda DP World, jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Soomaaliland iyo Itoobiya, ayaa golaha wakiilada ee Soomaaliland maanta fadhi ay yeesheen. Waxa ay ku soo saareen go'aamo ay ku sheegeen in ay ku taageereen heshiiskaasi horumarinta maalgashiga ee dalka. Waxaanay si gaara u xuseen in heshiiska dekedda berbera, maalgashiga loogu samaynayo, iyo kuwa kaleba in Soomaaliland ay u madax bannaan tahay oo aanay Soomaaliya u daba fariisan doonin. Waxaa haddaba go'aanka xildhibaanada akhriyay xogeyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland. Golaha isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu si buuxda u ayiday maalgashiga khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista, iyo nolosha bulshada guud ahaan. Afar, golaha wuxuu marnaba taageeraya isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa go'aankiisii sagaalkii bishii ogost 2016 cod aqlabiyeedna ku ansixiyay 86 cod kuna meelmariyay heshiiska maalgelinta dekedda berbera board. Haddaba waxaynu la hadalnay Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo ku magac dheer Cadami, waxaana weydiinay bal sida xal loogu heli karo arrinta khilaafkan dekedda berbera. Xal markay noqoto waxaa laga yaabaa in bini aadmigu hadduu isku taxallujiyo daacadnika iyo xal gaari karo, laakiin way adag tahay markay gacmo shisheeye ay ku jiraan meesha, dowlada ha noqoto amba shirkada ha noqoto, xalku wuu adkaadaa. Oo waxa weeye waxbaa u dhexeeya labadii dal amba labadii madax ee wada hadli lahaa. Tartan baa ka jira, lagu tartamaya Soomaaliya, lagu tartamaya mandaqada, lagu tartamayo mandaqada badda cas. Dowlada isaga soo horjeeda dana kala gaara kale inta oo weliba marka loo eego awoodda Soomaaliland iyo Soomaaliya ka xoog weyn, dhaqaale ahaan ka xoog weyn, ciidamo ahaan ka xoog weyn, yacni awood badan iyo influence badan leh. Waxay leeyihiin dana gaara iyo masaalix. Masaalixaasi iyo masaalixa Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay iska hor yimaadaan, laakiin haddaanad ka gaashaaman, haddaanad caqligii la iman, haddaanad itaal ahaan isxambaboorin, danahoodun baa ka fulaaya. Kuwaa waxay ku dhacayaan meel cidla ah. Waxaan markaa aanu qabaa inta itaalku caynkaa yahay, inta dowlado waaweyn ku hardamayaan Soomaaliya iyo Soomaaliland, gaar ahaan Soomaaliya, xalku wuu adkaanayaa. Waxaana qabaa inay muddo qaadan doonto inta arrinkaa laga soo dego ee aynu isku fahamno Soomaaliya iyo Soomaaliya isku fahmaya. Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo jooga magaalada Hargeysa. Madaxweyne Trump ayaa maanta eryay xogeyihiisii arrimaha dibadda Rex Tillerson
waxaana uu ku beddelay agaasimaha CIA-da Mike Pompeo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xilka qaadistaasi ku shaaciyay Twitter-kiisa, waxaana Tillerson uga mahadceliyey shaqadii uu qabtay. Wuxuu sidoo kale magacaabay agaasimaha cusub ee CIA-da oo noqonaysa Gina Haspel, haweeneydii ugu horreysay ee xilkaasi qabata. Waxaa la sheegayaa in Tillerson aan horey loogu wargelin in xilka laga qaadayo, waxaana arrintan ay ka dambeysay bilo ismaandhaaf uu u dhexeeyey isaga iyo Trump. Aniga iyo Rex arrintan muddo dheer ayaanu ka wada hadlaynay. Xaqiiqdii iskuma xumin, laakiin waxaannu isku khilaafnay heshiiska Iran. Waa heshiis liita, laakiin isaga wuu la wanaagsanaa. Anigu waxaan rabay inaan jabiyo ama beddelo, laakiin isagu wuxuu qabay fakarkaa ka duwan. Aniga iyo Mark Pompeo isku aragti ayaanu nahay. Faafahin dheeraada oo ku saabsan warbixintaasi iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcsomali.com adiga oo si fudud uga geli kara mobilkaaga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in aanay u hoggaansamaynin waqtiga ay u qabatay Britain si ay u sharaxaan basaaskii labada dhinacba u shaqayn jiray ee Ruushka ahaa ee dhowaan la sameeyey. Ra-iisul wasaaraha Britain ayaa sheegtay in sunta Novichok la yidhaahdo oo Ruushka lagu sameeyo la adeegsaday. Maxaynu haddaba ka ognahay arrintan? Waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan oo noo faahfaahiya. Halkani waa meel gawaadhida la dhigto oo ku yaallay dukaan, laakiinse waa la xidhay si loo baadhar sun dilaa ah. Boqolaal askari oo booliisa ayaa baadigoobay cidda sumaysay basaaskii hore ee Ruushka ahaa. Sergey Skripal iyo inantiisa Yuliya ayaa weli cusbitaalka ku ildaran, waxaana lagu weeraray sunta dareemayaasha waxyeesha. Waxaa la ogaaday in Ruushka uu keliya uu noocan sameeyo. Shalay ayaa ra-iisul wasaaradda Ingiriisku muddo 24 saacadood oo qabatay Kremlinku inay ku sharaxaan siday wax u dhaceen. Haddii kale waxa ay tidhi, waxaan qaadaynaa tallaabo. Tani waa ama ficil ay ku kacday dowladda Ruushka oo ay uga soo horjeedda waddankeenna. Haddii kalesa, dowladda Ruushka waxaysan gacanta ku haynin sunteeda khatarta ah. Safiirka Ruushanka ayay tahay inuu caawa 12 habeennimo ka hor jawaab cad keeno. Ruushka ayaa dafiray inay ku lug leeyihiin weerarkani, iyadoo madaxweyne Putin uu ka warwareegay jawaabteeda. Waxaan ku mashquulsannahay beeraha halkan si nolosha dadka aan u wanaajino, adigana musiibo baad ka hadlaysaa. Marka hore aan eegno waxa dhabta ah ee halkaasi ka dhacay, kadib waan ka wada hadlaynaa. Haddii aan la helin jawaab dhab ah, dowladda UK ayaa sheegtay inay tallaabooyin qaadayso Ruushka kullida, laakiin saameyntoodu waxay ku xidhan tahay inay taageero ka helaan dalal kale. Madaxweyne Macroonka Faransiiska ayaa cambaareeyey weerarkani. Xogeyihii hore arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson ayaa isna ku tilmaamay weerar axmaqnimo, waxaana uu sheegay inay u eg tahay in Ruushku ka dambeeyey, iyadoo laga yaabay wuri inaanay dowladdu ku lug lahayn. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Ra-iisul wasaaraha Falastiin ayaa ka badbaaday iskuday la doonaya in lagu dilo isaga oo kolonyo uu watay ay gaareen marinka Gaza. Booqasho naadir ah. Rami Xamdallah waxba ma soo gaarin, laakiin dad kale ayaa ku dhaawacmay. Mas-uuliyiinta Falastiinna waxa ay sheegeen in weerarka ay ka mas-uul ahaayeen Xamaas, inkastoo si toosa aanay ugu eedeynin weerarka ay qaadeen. Shil bas oo dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay Itoobiya. Ugu yaraan 38 qof oo arday u badan ayaa ku dhintay shilka oo ka dhacay dhulka Buuraleyda ee gobolka Amhaarada. 10 qof ayaa shilka ka badbaaday. Shilka gawaarida ayaa ku badan Itoobiya oo jidadku ay aad u xun meelaha qaar. Dhilig qadiimi ah oo laga soo jaray libaax badeed hore oo weyn ayaa laga xaday xarunta taariikhda caalamiga ee Australia. Dhiliga oo 8 sentimitir ah waxaa laga keenay xayawaan la aaminsan yahay in uu dhintay muddo laga jooga 2 milyan oo sano. Haddii garaaca wadnahaaga uu gaabis yahay, waxaad u baahan tahay qalliin iyo weliba aaladda pacemaker la yidhaahdo si uu markaasi u dheelitiro. Qiimaha qalliinkaasi waa $5,000, balse waa ku qaali inta badan dadka ku nool waddamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya. Tirokoob la sameeyey ayaa muujinaya in sanad kasta 2 milyan ay u dhintaan, sida uu ku waramayo Cusmaan Cabdi Xasan. Waa isbitaalka guud ee Kareejo, halkaasi oo qof lagu xirayo qalabka wadaha. Dhakhaatiir Maraykanka iyo Yurub ka socda ayaa keenay qalabka wadnaha ee hay-adda Britain ee Peace for Life iyo kuwa xiriirka la leh. Waa qaliil nolol lagu badbaadinayo iyo sidoo kale mid ay ku tababaranayaan dhakhaatiirta Kenya. Qalabka wadnaha ee pacemakerka
wuxuu isu dheelitiraa garaaca liita ee wadnaha, kaasi oo xaaladaha qaarkood dhimasho keeni kara. Bukaanada aan iska bixin karin qalliinka waqtigooda ayay sugaan. Haqiiqda waxaa tahay dadka halka ku nool boqol jeerba ka fursad yaryihiin inay qalabkan pacemakerka helaan ee wadnaha dadka ku nool haddaynu eegno Maraykanka amaba galbeedka Yurub. Dabcan halkana cudurada sidaas wadnuhu way ka jiraan, markaa waxay u baahan tahay in la caawiyo oo dadka la siiyo siday u heli lahaayeen qalabkan. Jane waxay ka mid tahay bukaanada nasiib ku helay in qalabkan lagu xiro. Waa hooyo lix caruura dhashay iyadoo soo kabanaysa oo qaybta dumarka ku jirta, ayay sharaxday in afar sano ay wadnaha ka xanuunsanayd. Si fiican uma neefsan karin, kor uma kori karin jaranjarada, degdegna uma degi karin. Haddii aan wax badan hadlana waan suuxayay, waan ka mahadnaqayaa. Isbeddel ayaan dareemayaa. Ma filayrin in qalabkan laygu xiro, maxaa yeelay ma awoodin $5,000. Waan naxay. Waxaan go'aansaday inaan guriga ku laabto, maxaa yeelay ma jirin dariiq aan lacag noocaas ah ku ururin karo. Dowladda deegaanka way la socotaa in baahida hawshan ay muddo hoos u dhaceen kadib markii deeqbixiyaasha ay tageen. Ninka taageeraya waa guddoomiyaha gobolka, ballanqaad ayuuna sameeyey. Adeegan lacag la'aan ayuu sii ahaan doonaa. Waa adeeg qaali ah, bukaanada ma awoodaan. Qorshaheena waa in dadka Kirinjo ay helaan caafimaad caalami ah, maadaama aan kala soocaynin. Kenyaanka kale iyo gobolka way ka faa'iidayaan. Ballanqaadkan rajo ayuu gelinayaa bukaanno badan, balse ma jiro dal Afrikaan ah oo ka soo baxay ballanqaadkii ay sameeyeen 17 sano ka hore ee ahaa 15% miisaaniyadooda inay ku bixiyaan caafimaadka. Isbitaallo badan waxaa haysta culays dhaqaale, wax hadal ka badan ayaynu u baahan yihiin. Xagga ciyaarahana, horyaalka kooxaha Yurub, kooxda Manchester United ayaa caawa waxa ay kula ciyaaraysaa Sevilla garoonkeeda Old Trafford. Ciyaartani ayaa ah markii ugu horreysay ee heerkan ay soo gaaraan tartankan ilaa bishii Abriil ee 2014. Lugtii hore Sevilla garoonkeeda lagu ciyaaray waxay ku dhammaatay eber iyo eber. Nadia waa gabar yar oo ku nool magaalada Peshawar ee dalka Pakistan. Waxay xirataa dharka ragga si ay ugu shaqaysato mooto. Waxaa ku qasbay arrintani in ay wax ay cunaan ay u hesho qoyskeeda. Waa 16 jir waxay haysaa doorka hoggaanka qoyska, taasoo lama filaan ahayd kadib markii aabaheed uu dhintay. Magacaygu waa Nadia. Aabahay iyo hooyaday waa ay kala tageen, ayeeyaday ayaana la noolnahay. Reerkeenna waxa uu ka kooban yahay dumar oo keliya, halka wiil ee ila dhashayna balwad ayuu leeyahay, mana shaqaysto. sidaas daraaddeed ayaan anigu ugu shaqeeyaa reerka, inkastoon ahay qofka ugu yar. Dharka ragga ayaan xirtaa marka aan suuqa ka soo shaqaynayo. Shaqooyin kalena waan qabtaa, sida dhaqidda alaabta iyo nadiifinta guryaha. Qoysaska aan u shaqeeyo ayaa toddobaadkii isiiya 200 oo rubi. Markii ugu horreysay oo aan mootada gurigeenna hortiisa ku arkay, horay ayaan ka daaray. Maalin gudihiisana waxaan ku bartay sida loo wado. Dadku waa ay ifiirfiiriyaan marka aan mootada saaranahay. Sidoo kale aad ayay ifiirfiiriyaan marka aan dharka wiilasha xiranahay. Way ila yaaban yihiin. Waan ku qasbanahay inaan xirto si aan u shaqaysto. Reerkaygu waa iska sabool. Yididiilooyin badan ayaan lahaa. Ciidanka ayaan rabay inaan ku biiro, balse hadda keliya waxaan rabaa inaan tagsi gato si aan nolol maalmeedkayga uga helo. Markasta uu walaalkay guriga yimaado, waa uu daroogaysan yahay, wuuna ila murmaa isaga oo ka cabanaya saaxiibadiis oo ka yaaban sababta ay walaashii mootada u waddo oo ay bannaanka uga soo shaqayso. Waxaan ku dhahaa waan joojinayaa shaqada haddii uu isaga reerka u soo shaqaynayo, balse ma suurogelayso inuusan asiga shaqaynaynin, annagana uusan noo ogolayn inaan bannaanka ka soo shaqayno. Wararkan oo dhan iyo kuwii ugu dambeeyba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan bogeena bbcsomali.com. inta ayaan ku soo gabagabaynaya barnaamijka caawa. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiin waxaan leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.